waxa ay tahay maalintii salaadda ciid al-fitrida ee sanadka 2018ka markii madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu ballan qaaday in xarunta dhexe ee dhaqantoosinta ee Sluubta loo bedeli doono masaajid ama goob horumarineed isla markaana madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu halkaas cafis ugu fadhiyay maxaabiis tiro badan marka laga reebo maxaabiista u xidhnay dambiyada dilka iyo kufsiga iyagoo oo dhaqan u ahayd xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ugu yaraan sanadkii laba jeer ee cafis u fadhiso maxaabiista ku xidhan xarumaha dhaqantoosinta iyo dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka duulaya ballanqaadkiisa ciidda uu dhowaan booqday xarunta dhaqantoosinta iyo Sluubta ee magaalada Jijiga bilaabana hirgelinta ballanqaadkiisa ee ciidda isla markaana halkaasi cafiyay maxaabiis ay tiradoodu gaadhayso 150 xubnood oo dhammaantood la sii daayay, taasi oo ka dhigaysa in maxaabiista ku xidhnayd xarunta dhaqantoosinta ee dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya in 198 la sii daayay maadaama cafiska madaxweynuhu uu ahaa mid si daba joog ah. Haddaba TVga Star ayaa booqday maxaabiista ku xidhnayd xarunta dhaqantoosinta ee Sluubta oo 202 u xidhnayd dembiyada dil iyo kufsi oo ah dembiyo waaweyn. Waxaana halkaasi TVga Star ku wareystay qaar ka mid ah maxaabiista, gaar ahaan kuwii u xidhnaa dembiyada dilka iyo kufsiga, halkaasina maxaabiistu ay kaga codsadeen xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maadaama ay ka xun yihiin kana qoomamanayaan dembiyadii ay galeen inay xukuumadda cafis u fidiso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdillaahi Aadan. Gobolkaygu waa Doollo, degmadeedu waa Darnood. Waxa weeye dembiga aan galay 4 nin ayaan dilay. Dowladdeeda ayaa kabacdi gacanta igu soo dhigtay, maxkamadda lay geeyey, gobolka Doollo laygu soo xukumay, waxaa lay keenay xabsiga dhexe ee xarunta dhaqantoosinta. Waxaana xukuumadda dawlad deegaanka ka codsanaynaa inay cafis noo sameyso oo ayna cafido. Magacaygu waa Mahad Maxamed Sheekh Khaliif, gobolka Faafan, degmada Jigjiga, qabaleega 6. Waxaan geysteyna waa dil weeyaan, waxaana dilay waa xaaskaygii weeyaan. Markii aan dilay yaa booliisku soo qabtay Arbaab Batanaaga, kadibna waxaa la geeyey maxkamadda gobolka. Waxaana laygu soo xukumay xukunkaygu waa dil aan cafis lahayn. Dawladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay cafis ii fidiso.